kulanti waanda wadayaal halkani waa shabeel latifi barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay abdaxsan guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida wasaaradda howlaha caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo liba tan wasaaradda gaadiidka dowladda rayidka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray ku aadan qaabka loo baarayo dadka soo galaya gudaha dalka Soomaaliya kuwa oo laga baarayo cudurka coronaviruska ee dhibaatada ku haya dunida dinaca kalena qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka soconaya baaritaano la xiriira arrintaasi waynu soo gudbin doonaa deegaanada Puntland oo laga bilaabay iyo weliba deegaanada Soomaalilana sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taliska midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlo la xiriira howlgallada ugu dambeeya dalka Soomaaliya sidoo kalena wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdulaahi Cali Xasan ayaa waxa uu ka dalbaday ganacsada Soomaaliya in dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka Soomaaliya qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu ku dhaaf barnaamijkan waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. waa hagaagay dacwadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo saraakiisha militariga ee kuwa booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen mustaqbalka howlgalka iyo waliba qaabka dhimista askarta AMISOM loo dhimi karo howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo saraakiisha militariga ee kuwa booliska saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay mustaqbalka howlgallada iyo dhimista kuna askari oo ka tirsan AMISOM oo ka dhaca dhamaadka bishaana madaxdaasi ciidamadu ayaa kulankooda oo ka dhacay Muqdisho shalay waxa uu daba joogay kulan todobaadkii hore ka dhacay magaalada Kampala dalkaas Uganda ambassador Francisco Madeira wakiilka gaarka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in go'aanka la qaatay uu ahaa in si wadajir ah loo sameeyo guddi farsamo oo ka wada hadla dhowr arrimood ay ku jirto dhimista ciidamada sida arrinta u saameyn karto howlgalkooda that impact and will impact in our operations in the theater of operations. One of them is what are the future operations of our mission. Abdi Saciid Muuse Cali la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga doodo arrimaha kor lagu soo xusay in goobaha ciidamada AMISOM iyo goobaha ay joogaan uu wareejiyo ciidanka Soomaaliya si loo ilaaliyo gulihii hore loo gaaray. Fruitless locations that we recovered 7 years, 10 years ago, you don't want to hand over to Al-Shabaab easily. But I think it will not get to that because of our strong partnership. AMISOM and federal government have made a lot of progress in this area, and we have been working together in a very smooth way. Dhinaca kalena General Francisco Okila oo ah madaxa howlgalka iyo qorshaha ee midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in dhameystirka ciidanka kunka qof ah ay saameyn ay ku yeelanayso howlgallada ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. AMISOM ayaa hadda waxa ay wada dadaal ciidamadeeda si tartiib tartiib uga saareysa gudaha dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkaana. Waxa ay baneyaan ciidamada AMISOM ayaa la filayaa in lagu wareejiyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya sida militariga iyo booliska. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. howlaha caafimaad ee laga hortegayo fayraska corona ayaa ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya
wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya ayaa guddi u saartay baara dadka ka soo degaya gigida diyaaradaha ee aadan cadde. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in la howlgelinayo shaqaale ka baaritaan ku sameynaya dadka rakaabka ah ee ka imaanaya iyo weliba kuwa ka baxaya garoonka aadan cadde. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaana ku dhiirigelisay arrintaasi. agaasimaha sadaalka hadaanan qaldanayn magaca haddaan titleka qaldin marti sharafta kulli waad mahadsantihiin. Waxaa isu kaayan keenay waa qiyaasi kartay welwelka laga qabo cuduradan faafa ugu horeeya hadda welwelka ugu weyn ah ee coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey dhimashadan ay aad sii kordhayso ilaahay anaga qabta china waxa u barnaafiyay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan sidii looga hortegi lahaa shaqaalaha, sidii loo carbin lahaa qalabka, sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay-adaha naga kaalmeeya aadan ugu mahadcelinaynaa, keliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalada waxa waa magaalada gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego in kontrool fiican uu jiro. Ilaahayaa naga haya qadar qadartiisa aad ay ugu weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda dowlista hoode. Waa howl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan ugu hortagno cudurkan iyo cudurada faafa guud ahaanba ee lala soo galo wadanka. Marka aad iyo aada u mahadsantiin Saciid, isaga u tarjumi doono. Waxaan u malaynayaa presentation ee wasaaradda soo diyaarisay oo brief ah aan ka sheekeynayna cudurka. Marka waa la iga haboonyahay cudurka in details laga sii sheego. Marka waa gudbinayaa microphone-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Si dhow inagu ula soconay xaaladaha cusub ee soo kordhay ee cudurkan la xiriira, waxaana mar walba ku shaqaynaynay oo haddana ugu sii shaqayn doonaa haddii aan yidhaahno siyaasadaha ay wasaaradda caafimaadku u dejisay ka hortagga xanuunkan. Waxyaabaha noocaan oo kaleeta ilaahay unbaa naga joojin kara. Waa hadda bini-aadamku uu dhammaystiri karo may jiraan, laakiin waxaa rajaynaynaa ilaahay inuu nu caawiyo oo dadaalada wasaaradu ay wadaan uu ilaahay inoo suurtageliyo inaan kaga hortagno. Waxaan hay-adda socdaalku ay ka howlgashaa oo ay ka shaqaysaa oo saraakiil socdaal ay fadhiyaan ilaa 25 barood oo dalka laga soo galo, dhammaantoodna waxaan gaarsiinay digniinaha ay hore u bixisay wasaaradda caafimaadku. Inkastoo aysan isku duruufo ahayn, haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan dadyaawo kale ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka la xiriira deegaanada kaleeto ee dalka, laakiin si guud barahaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay xanuunkaasi ay kaalintooda ka qaataan, la xiriiraan, hubiyaan socdaalka qofkani iyo meelaha soo maray. Haddii ay la xiriirto si toosa iyo si dadban intaba xanuunkan wadamada laga helay, waxay saraakiisha socdaalku la xiriiraan wakiilada caafimaadka iyo hay-adaha amniga si arrintaa wax looga qabto. Waxaan aad hadda u dhageystay warbixinta wasaaradda caafimaadku ina siisay, oo iyadana aan rajaynayno inaan ku helno iyadoo koobina la siiyo si aan u gaarsiino dhammaan barahaas dalka laga soo galo. Waxaan isleeyahay bini-aadamkii intii la faray ee ahayd dadaal uun in la geysto in keliya aan u baahanahay inaan sameyno oo la wada howlgalo si guud. Marka saraakiisha socdaalku waxay diyaar u yihiin 100% kaalintooda inay ka qaataan ka hortagga xanuunkan. Waxaynu u bareerayaan sidaad aragteen waa halka laga soo bilaabo, iyagu unbay kasoo bilaabataa. Waan aragnaa inaan qalab la haysanin oo ay iyagu ruuxoodu waa bini aadam oo xanuunku waa ku dhici karaa, laakiin
waan ognahay duruufaha jira oo qalabkii lama haysto maskiskii wixii loo baahnaa. hase ahaatee waxay diyaar u yihiin inay u bareeraan oo ay ka qayb qaataan ka hortagga xanuunkan. aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan. wasaaradaha soo abaabulayna oga mahad celinayna wacyigelintuna inay joogto noqoto inta xanuunkan uu ka dhammaanayn ka marka labaad hay-ad ahaan annaga wax naga qusayo ay baan ka noqonaynaa guddigana waxaanu soo xisaari doonaa haddii ilaahay ugu tarixigeenka ayrboorka dhamac cabdiraxmaan sidoo kale waxaan kordhin doonaa ciidanka iyo saraakiisha gudaha terminaalka shaqaysa si ay ula shaqeeyaan habraaca dhowrka loo sameeyey wakiilada caafimaadka iyo migrationka iyo cid walba oo shaqadaas qayb ka ah waxaan insha allah haddii ilaahay annaguna waxaan garab istaagi doonaa habraaca dadka loo samaynhayo iyo haddii ay meel kale oo loo samaynhayo oo sida tendada kale oo aysinkooda kale waajiyey inaan kuxakamayno kuna waajiyeyno si ay hay-adaha dee quseeya aan garab ka noqono marka aad iyo aadaasantay madana wasiir waa kaqayb qaadanay. dhinaca kalena baaritaanadan wasaaraddu ee bilowday waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista gaadiidka dowladda federaalka soomaaliya waxa uuna sheegay in kan wasaarad ahaan ay ka taageeri doonaan wasaaradda caafimaadka soomaaliya sidii dadkaasi loo baari lahaa ee imaanaya garoonka diyaaradaha adarcadda iyo weliba kuwa ka dhoofaya waan ka xumahay mar labaad wax kaldab daarnayna meela kasoo guurnay oo halka kusoo guurnay laakiin shirkeena si wanaagsan ayuu ku dhacay. waxaana ilaah ka baryaynaa inuu ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi in nagale maadaama aan dadkii matalno annaga ayaa soomaaliya idil halka ku matalno waxaalla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano waxaalla wixii kale uu jiri karaa inaan goorintaa u dhigno aan hal meel kasoo jeegsano coffee tiimkiisa runtii waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airborka ay ka hayaan runtii iyo meelaha kale ee aan soo arkay airborkada kale aan soo arkay dhammaantood haddana waxaan ka codsanayaa insha allah tacaala aan idin ka codsanayaa tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay. dhinaca kalena baaritaano la xiriira hubinta dadka kasoo degaya garoonka magaalada gaalkacyo ee cabdullaahi yuusuf airport ayaa lagu soo bandhigay magaalada gaalkacyo. iskuduwaha caafimaadka ee gobolka mudug ee deegaanada puntland ayaa waxa uu sheegay in ay baarayaan dadka garoonkaasi imaanaya iyo weliba kuwa ka baxaya. mid runtii heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasaarad caafimaadba in halkan ku furanno hawsha ku saabsan coronavirus fayraskan adduunka kusoo kordhay oo caalamka saameeyey meelo badan oo runtii walwal geliyey oo ilaahan ka rajeeyay inuusan noo keenin insha allah boqolkiiba boqol haddii ilaah idmo. fayraskani wuxuu ka dilaacay sida la sheegay china hadda bishan aan soo dhaafnay iyo maalmihii ka horreysayba caalamka waxaa la geliyay wax la yahay taxadar dheeraada iyo foojignaan gaar ahaan meelaha airborka dadka baasentarka kusoo degayaan in la taarget gareeyo. gobolka mudug gaar ahaan annaga waxaa naga sameynayo cabdullaahi yuusuf airport gaar ahaan gaalkacyo airportkaas waxay kasoo degaan baasajaro dibadda ka yimaada oo international ah iyo local labadaba gudoomiye iyo gudoomiye mayer intaba waa ku mahadsantiin si wacan noogu timaadeen maanta noo soo booqateen hawshaan nala aragtaan oo aad noo ogaataan nala aanbixisaan shaqaalaha airport ka shaqeyn doona haddii la haydmo shaqaalahan afarta qof ahi waxay ka shaqeyn doonaan waxa ugu horreeya waxa wey qofka baasentarka soo degaya in laga hubiyo waxyaabaha gaar ahaan xanuunka neef mareenka ama respiratory infection sababaya oo waxa u horreeya la hubinaya taqandhadiisa qofka iyo historigiisa meeshuu ka yimid qofka safarka ah oo diyaaradda saaran. runtii aada bay u mahadsan yihiin maamulka airportka aada bay noo soo dhaweeyeen si wacan ayay maamulaha airportka agaasimaha ama maareeyaha airportka siciid si fiican buu noo soo dhaweeyey waa la kulannay waa la fariisannay dana wasaaradda caafimaadka wuxuuna naga aqbalay si wanaagsan inoola shaqeeya iyaga iyo immigrationkaba. maanta marka waxaan u nimid inaan goobjoog ka wada noqonno hawsha aan bilaabayno ku wacyigelinno bulshadan u sheegno haddii lahaydno inaan dadaalkeena aan ka bilownay gobolka mudug gaar ahaan degmada gaalkacyo waxaan rajaynaynaa insha allah ilaahay idinkii ilaah baan ka rajaynaynaa ilaah baan ka baryaynaa inuusan noo keenin oo cudur aada u dhib badan runtii ah
هذا الصومالي يجلس كأفريقيا هذا مال هذا الشيء مدران لكن دكتوران بنا كتيرة وحن كلو أن سوينا إن حسوسنا يا قيابة كم إذا سيد تيستيجا بارستا أو كلا إن سوقة أسبوع عن جديد إن شاء الله شغال وطابر دون تيستيجا أو كلا مركز مركز تيست وحن كوا دوا بارستي لابو أجاب كلا سوينا جارهن قلب كلا قشطة كلا إن شاء الله أسبوع عن سوقة رادي لها إنه إلهي إنك وحن رجينا إن وحي أود هر وزاردت هر دولت أن هيني أيام ديارني إن شاء الله وحن رجينا إن شاء الله إلهي إنك إن أن بلونه مانتا يوحي لو قارو بري إن شاء الله شكرا سيسعطو هاي وانو مهد علينا إياه وسارة عافماتك إيا مامولك وسارة عافماتك قبل كمدوك دادالك إيو كتشوابي دا أي دروبة سميين وامهد سيهين مامولك إيربور كان ومهد علينا إياه شكرا إشتريا نقدل برناي سيوناك سيوشو دوي إلهي نقوم كيانا لها حنون كايساقا وايو دوودي سينا لما هايو وحيو أنكو شاي باري لها إنا أنا وهذا ما هايو وحيو كيمي دلالك السمية داود اللفتي دا دلالك السمية اللاببك دلالك كوهر ومراي تكنولوجيك وإيقا اللوض وحنا دقوم هذا إلينا يا إلهي سبحانه وتعالى وصلنا بعض سوكا كان قوبة taaso aanu maanta isugu nimid ka hortaga xanuunka corona oo bisha hadeertan la soo dhaafay horaanteedii dalka China ka qarxay kaasoo aan ahayn xanuun muslimiinta ku dhaca waxaan u maleynayaa dad xanuun ilaahay muslimiinta soo keenin baan leeyahay kaasi waxaan rabaa in aan bulshada reer miyiga ah ama reer galkacyoodba aan ka sii wacyigeliyo inay kala qayb qaataan tiimka ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka oo u shaqeynaya bulshadooda iyo deegaanka ay ka dhasheenba si uga hortagaan xanuunkan kaasoo hadii adreemkana wadamadii dawladda lahaa ee caafimaadkoodu naga horeeyay baa la wada daala dhacaya hadii dowladayna u yimaadana waxa maleenayaa deynusan la wada reebayn midusan naga reebi kareen waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka guuleysta shaqada noo wadaana dardargelinteeda anigu ku garab taaganahay faamul degmahaan waxa laalay wixii taa kulaa oo noo baahan tihiin iyo waxa laalay wixii wada shaqeynaa diyaar baan in kulanahay waana maasanti kaasina wuxuu ahaa isku duwaha dhanka caafimaadka ee gobolka mudug oo sheegay in baaritaan ay u diyaariyeen dadka ka imaanaya gobolada dalka Soomaaliya ee ka degay garoonka Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Galkacyo weli waxaan ugu jirnaa arrimahaas ee dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa kulan la qaadatay madaxda isbitaalada gaarka loo leeyahay si ay arintan laga hortagi lahaa waa cudurkan coronaviruska ee dunida dhibaatada baan ku haya kaasina wuxuu qoseeyay xaaladaha duun ka jiray noognahay ee cudurada ka dhacaya gaar ahaan China coronaviruska sidii wasaaraddu kulankan soo qaban qaabisay looga hortagi lahaa ama la soo xogoreysan lahaa ama dalka uu soo galo si la saakaashan lahaa ugu hortegi lahaa xuduudaha gaar ahaan gobolka aan joogno waa gobolka ugu baale ee Soomaaliland bari guxiga xuduudaha ballaaran la leh Itoobiya iyo Soomaaliya inteeda kale meel muhiim ah ku yaala sidaa ugeed wuxuu baahan yahay waxaan u baahanahay inaynu alarm ama attention dheer qaadano dareenkeenu aad u sareeyo oo ahaado wax la yiraahdo mid aad u kacsan waayo waa meel xanuun si fudud uga soo gudbi karo sidaa ugeed kulanka ay wasaaraddu maanta soo qaban qaabisay aad iyo aad bay ugu mahadsantahay hawsha hadaanu barafid sectoriska nahay ama xarumaha gaarka loo leeyahay waanu soo dhaweynayna wax laala wixii tamartayada ahna waanu ka qayb kaasina wuxuu ahaa Xasan Muuse oo ah ku hadlaya magaca isbitaalada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sool waxa uu sheegay in kan caafimaad ahaan isbitaaladaasi ay kaga qayb qaadan doonaan karankooda dhinaca karana isla kulankaasi waxaa ka hadlay Xuseen Saalax Nuur oo ah madaxa caafimaadka ee gobolka Sool inay naga soo qayb galaan isbitaal private-ka shir muhiim aan ku casuunay shirkaas oo aan kaga tashanayni si aad ogtihiin ba in adduunyadu hadeerto xanuun la yiraahdo coronavirus oo adduunka halis ku ah
oo aad u faafaya oo ka dilaacay wadamada China dunida kalena ay gaadhay xanuunkaasoo oo halis badan bilaadanka u geysta sidaad ogtihiin wasaaradda horumarinta caafimaadku uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somalilan inaha madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse bihi cabdi in ay la sameeyey in laga hortago xanuunkaas ilaahbaa ka hortag leh la sameeyo meelaha boodarada iyo meelaha dadku ka soo gelayaan waddanka in lagu sameeyo tiam la dhigo eegaya cid kasta oo soo gelaysa xaaladooda caafimaad jeekan ku sameynaysa haddii aaliidno gobolka sool wuxuu ka mid yahay gobol xuduudo badan la leh wadamada jaarka ah sida ethoobiya oo kale puntland oo iyaduna ujaar leeyahay iyaduna meelaha safarada ay isdhaafsadaan ay tahay run ahaantii halkaasoo aan kaga wada tashanay bahda caafimaadka guud ahaanba haddii brefa tahay haddii public tahayba waagaa keenta awadiyaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diradda shabeelle ayaa soo gaarnay dhinaca kalena wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdulaahi cali xasan ayaa waxa uu ka dalbaday ganacsada soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka soomaaliya ganacsiga lagu fududaynayo loogu sahlaayo ganacsatada inay hesho adeega ay u baahan tahay sida ugu fudud aan rajaynayno mustaqbalka in ayagoon wasaaradda imaan halka ay joogaan ay ka heli karaan ganacsiga shahaadooyinka ay isku diiwaangelin karaan wasaaradda halkaasna ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka soo qaadno meeshii ay shalay maanta joogto oo ah dalka ugu hooseeya xagga fududaynta ganacsiga, oo runtii aan rabno inaan dadaal ka muujino in Soomaaliya haddii ahayd dalka ugu hooseeyey muxuu ahaa maanta ay tahay inaan kor u soo qaadno sumcadda iyo sharafta Soomaaliya. Taasina waxaa fududayn kara ganacsada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay suuqa maanta aan joogno oo sanadkiiba labo mar la qabto ama lixdii biloodba hal mar. Runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fududaynaya ganacsiga, waxyaabaha tusinaya in Soomaaliya ganacsi uu ka socdo, in waa dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa oo kale in ganacsatadeennu maanta dalkeennu wuxuu ku xiran yahay waa dal runtii wax soo galaan laakiin aan waxba dhoofin. Taasina waxaan rabnaa maadaama dalkeennu yahay dal khayraad fara badan Ilaahay ku manaystay, hadday noqon lahayd xag xoolo, hadday noqon lahayd beer, hadday noqon lahayd kalluumaysi, in dalkeennu iyo khayraadka kaloo macaadiinta iyo shidaalku iyo ka mid yihiin in dalkeennu uu noqdo dal wax dhoofiya. Hadda runtii aad ayay argagax u leedahay meesha aan marayno ka ganacsi ahaan adduunka. Meel kale waxaan ka doonine dal gudaheenna waxaan ka soo saarno oo dalkeennu u isticmaalo waxaa aada uga badan waxa dibadda laga keeno. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa marka ganacsatada halkaan isugu timid oo dhalinyarada u badan in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, in la dhiirigeliyo warshadaynta dalka. Wasaaradduna arrintaas qayb ayay ka noqon doontaa, waxay ku bixi doontaa juhdiga ugu weyn. Waxaan dhiirigelinaynaa oo runtii aan rabnaa inaan hoosta ka xariirno inaan aada u dhiirigelinno ganacsiga gabdhaha halkaana lagugu sheegay, oo runtii aan aada u soo dhaweynayno annagoo ogsoon gabdhaha Soomaaliyeed inay lafdhabar u ahaayeen boysaska Soomaaliyeed siday u jiri lahaayeen. Ganacsiga ay sameeyaan inuu yahay ganacsi aada u ballaaran, ganacsi aada muhiim ugu ah bulshada. Waxaan rabnaa marka ganacsigaas in la kobciyo, runtii ganacsigaas inuu kobco, miro dhalo, uu meel gaaro. Waxaan rabaa oo kale
runtii inaan mahad ballaarin aan u celiyo rugta ganacsiga iyo warshadaha oo ganacsatada hoggaanka wa oo runtii hogaamintooda suuban wax badan ay u tareen ganacsatada runtii ay nagala dhexayso wada shaqayn aad u dhow annaga iyo ganacsatada isukaayo xire isku xirkidooduna uu laga maarmaan u yahay in ganacsigeennu uu kobco runtii. Ugu dambeyn waxaan rabaa oon halkan uga faa'iideysanayaa ganacsatada halkan joogta si ganacsigooda uu miro u dhalo, si hadafkii suuqaana aan u nimid maanta uu u noqdo mid ujeedooyinkii loogu talagalay aanu ka gaarno. Dhammaantood kulley waxaan rajaynaynaa inay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Soo sidaas maa ganacsatada halkaa ku soo bandhigayso muxuu ahaa bandhiga soo ma haystaan diiwaangelinta wasaaradda? Waa la aamusay maa? Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim inay haystaan inta ka dhimana ay soo bandhigaan. Waxaan kaloon ku bogaadinaynaa ganacsatada runtii alaabaha ay soo bandhigayaan, badeecadaha iyo adeegyada ay halkaa ku soo bandhiganayaan inay noqoto mid taya leh. Waxaa weeye qiimaha oo jaban keliyaan la eegine waxa shacabka Soomaaliyeed ay gadanayaan, waxa shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan in tayadooda aad loo hubiyo, taasina waxaan isleenahay waa arrin laga maarmaana. Tayadu waxay runtii sahlaysaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed inay helaan wax bed qaba, inay gataan badeecad bed qabta inay gadato, taasoo sahlaysa caafimaad ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba ka caawinaysa dadka Soomaaliyeed, ilaalinaysa, badbaadinaysa. Waxaan kaloon rabnaa iyadana hoosta ka xiriiraynaa inaad dhammaantii noqotaan canshuur bixiyaal. Haddaan canshuurta la bixin, hadda ma la qaban karo adeegyada shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin? Hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd wadooyin, hadday noqon lahayd maxaa la jiray adeegyada kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed u baahida weyn u qabto. Marka hadalka waa idin ku dheereeyey. Waxaan u malaynaa inaan kulley suuqa ku soo wareegi doono. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim suuqaani inuu ballaarto. Waa suuq faa'iido weyn inoo leh, wuxuu sahlayaa isdhexgalkii bulshada, waa meel ay ku kulmaan sida aan arkayno ganacsatadii iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee waxiibsanayay. Idinka ayaa layseenkii dhex bixi doonaa. Waxaan rajaynayaa suuqan kan xiga inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galo mudane Xasan Cali Qayre. Taasina waxayna tusaysaa kulley muxuu ahaa hadduu noo ballaarto oo meel madaxda dalka ay imaan karto uu noqdo, in ganacsigeenna ay door weyn muxuu ahaa ay ka qaadan karto inuu sii kobco. Mar walba madaxda dalku waxay diyaar u yihiin, oo wasaaraddeedu ay ka mid tahay iyo madaxda sare ee dalkuba, inay ganacsatada Soomaaliyeed ay dhinac istaagaan, ganacsatada Soomaaliyeed ay alxamdulilaahi la qabtaan, ku kaalmeeyaan, ku garab galaan kobaca dhaqaalahooda, si dalka inoogu kobco, dhalinyaradeennu ay shaqo u hesho. Dhibaatooyinka jira hadda oo ay ka mid yihiin amnidarrada iyo faqriga iyo jahliga intuba hoos ayay u dhacayaan haddii ganacsigu uu kordho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyay barnaamijka diradda Shabeelle. Xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii uu kulan barnaamijkan wax dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Thank you.